odayaasha iyo wax kala dadkan kala duwan ee shirka jiraayd ku qabtay gudaha magaalada Burco ayaa waxay ka hadleen dhulku yaala gudaha magaalada Burco isla markaasina ay maxkamadaha gobolka Togdheer iyo maxkamadda Raafaanka ee gobolku ay xukuma kala duwan u soo saareen odayaashani waxaana sidoo kale odayaashani ay ka jawaabeen eedada uu soo jeediyay garsoorayaal iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Togdheer mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne odayaashani ayaa waxay tilmaameen waa sidii hadalkooda u dhigeene in xukunadaasi ahaayeen kuwa cadaalada waxaana ka mid ah hadaladoodii haddaan ahay Ahmed Muuse Maxamed waxaanu ka hadlaynaa dhulka maalintii dhaweeyto uu ka hadlayay ninkii aanu ku garnaqsanaynay dhulka dhulka qolo waliba markhaatiyadeedii iyo wixiidii bay soo kaxaysatay anagu markhaatiyadan soo kaxaysanay waxay ahayd kuwii xaggaa naga xigay nala jaarkaa iyo kuwii galbeed naga xigay iyo kuwii waqooyi naga xigay intaba kuwaan anagu soo kaxaysanay maragga noo furay wax weeye kuwa aanu deegaanka ahayn weeye wuxuu soo kaxaystay saddex markhaati anagu waxaan soo kaxaysanay lix markhaati lixdayadiiba way noo furay lixduna waxay ahayn lix deegaanka maxkamaddii gobolku way noo xukuntay garsooruhu waa ku mahadsan yahay laba ninna hadday garnaqsadaan mid un baa garta hela waan hel way noo caddaatay wuu noo xukumay wuxuu qaatay Raafaanka Raafaanka bit garsooro isagu uu codsaday weli annana raalli baan kunoqon waanu ku kalsoonaanay gartii buu eegay tii gobolku eegay doodayadii buu eegay waxba buu eegay markuu eegay markhaatiyadii eegay ee doodii hore gobolka eegay ee mid kasta eegay uu dooda naga qaaday xukunkii annagu noo dhacay waxaanu leenahay maxkamadaha sharafta leh dadka sharafta leh ee xukunka haya waxa ay soo saaraan ee aynu laysula tago in lagu kalsoonaado weyn waanu ku kalsoonay labada garsoore ee qaaday haddii annaga ay naga qaadaan waanu ku kalsoonaan lahay haddii ay noo ridayna waan ku kalsoonna waan ku mahadnaqayna waxaan u sheegaynaa maxkamadda sare inay garta cadaalad u qaadeen maxkamadda sare aanu sheegaynaa tuu ka dacweynaya baanu sheegaynaa waxaanu leenahay eega xukunka idinkuba waxay u qaadeen si cadliya oo cadaalada oo aan waxba ku jirin waxaan ahay Rashiid Haashi Jaamac halkan laysku haysto odayaashii lahaa baan ka mid ahay marka maxkamadda ninka dhulka yaga iibsaday waan soo dacweyn maxkamaddu way qaaday markhaatiyaalkeena baa la yidhi lixbaankeen markhaatikeen baa la yidhi wuu soo waayay haddana uu soo noqdo mid kale keen markhaatikeen baa la yidhi wuu soo waayay kid u dambeeyey buu keenay war meesha ayaa lahaa baa la yidhi sandaqadu ka dhisan tahay waa meeshii Rashiid Haashi buu ilaanu ii furay kuwatay isagu waxaanu maxkamadda sare u sheegay inaan ka codsanayna walaladaya xukunka maxkamaddu tii hore iyo todobaba noo dhacay ee maxkamaddu xukumeenna cadaalad buu ahaa si sharaf leh oo gobolnimo leh oo lixlix ku jirin bay wuxuu xukumay nimankaasuna dastuur baynu leenahay inaanu la eego waa la eegay waxba ku waayay dowladda hoose maxkamadda inoo gudbisay maxkamadda gobolku cid walba waxa lay darisay leedina markhaatiyaal kale saddex nin buu qabsado markhaatiyaala dadka laba oo yaqaan laakiin sa maayirkii sirfayga ka saaray meesha markhaati uu qabsaday baduu qabsaday maayirkii meesha sirfayga ka saaray wuxuu ku yiri waxba uma wuxuu leeyahay ninkaas uma aqaana buu yiri anaguna lix markhaati aanu keenno dariskii hareeraha naga xigay kuwii nagu xigay laba qof hadda isqabsadaan cid u dhow baa uu wax laga weydiiyaa lixdii markhaatiba way noo fureen markhaatiyaashu watay labadaan inay meesha leh Axmed Muuse iyo Rashiid Haashi waa meesha leh buu yiri markhaatiga isagu watay buu yiri ta gobolkaan dheer Raafaankaan u tagnay Raafaanku doodayadii bay eegtay markhaatiyaashii bay eegtay mid walba way eegtay sidaasi bay noqotay horta xukunkay qaadeen ka xalaasha ee xorta nin aan waxba laga dhaafin yuu ahaa garsoorayaasha uu eedeeyey ama maxkamaddu eedeeyey horta marka hore waanu hambalyeelinaa waa bogaadinaynaa xukun xor iyo xalaal bay qaadeen ninna may caburin way ku mahadsan yihiin haddii uu cabanayo oo cabatin uu leeyahay waa Khalid Bakayle Foganaraga xorta Star TV Burco.